بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا الكيك ما أنت وباع النبضات وكوادن تذكر لها كنت قال لهم يا تولد فرديجاب كتر سندق مدى عيلة فوين ولا لا يلوح سوق لي مال مير كذب بشي عبادته رحمة الله جدا بالداف كي رمضان وهي له قبر يا إيه له جدا بالداف ين حريص بين نصيو دمان بف سومالي لان يشعوبته اسلام كبا وحنا كبو قادين يا دمان تود سوغريتان كبش بركيسان وحنا يبو قبر يا شعبي سومالي لان يا دمان شعوبته اسلام كا إيه له كن بتجليو او بال مريو فده صف مريان كوفيد 19 يا علاده هبا تقال كيش اللي كبا عيد ديجان كفرنجاب كتير سندق مدى عيلف وين iyadoo Ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin ceeb iyo dhig xumo ku ahaa qaranka Soomaaliland gaar ahaanna dadka dega degmada Ceelaf Weyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabadii muddo dheer laga shaqeynayay ee la xiray. Xaqiiqadii ma garan karo. Waxaan ku cabiro colaadda Ceelaf Weyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa. ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. Waa xaqiiq ah in colaadaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay. Sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto Ilaahay kama dhige. Dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay boqolaalna way kaga dhaawacmeen kumanaan caruur waayeel iyo hooyooyina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaadaas ubadka iyo dhalinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sanadood marinayeen dagaal colaad nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin aqoon iyo ilbaxnimo dhibka Ceelaf Weyn kuma koobna intaas waxa uu barmadow oo ur ku taala ku noqotay dhammaan qaranka Soomaaliland iyo sumcadii nabadgelyada ahayd ee Soomaaliland ku suntanayd. Soomaaliland gudaheeda Sheekh iyo Shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada Ceelaf Weyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tagini oo wanaag ula tagini ma jiro. Dadaal, waqti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabadaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale wax garad ka iyo waayeelka beelaha halka ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waa xusuus inoogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii August 2018kii ay dhexdhexaadinta hoggaaminayeen culimada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimadii ugu magaca weynayd Soomaaliland oo afhayeena ka ahaa Sheekh Ismaaciil Deeg. Walaalayaal, diinteena Islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka Muslimka ah waxay ka horreysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ahayd Allahuma inna nas'aluka al-amna wal-iman oo macnaheedu yahay in amaanka laga horreysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo jiitantay kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda Ceelaf Weyn oo ugu dambeeyey shirkii Samatalis ee dhawaan burco lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed. Waa inay heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah si loo horkeeno garsoorka iyo cadaaladda dhinaca ay doonaanba ha ka tirsanaadeen. Ugu dambeyn waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weed murti ah
oo ka mid ah gabayadii Hadraawi. Sow nabadiisa haydaada oo sidata uun maaha. Sow gudubi suurinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Ilaahay hayna garasiyo wanaaga nabaddu haynoo xidhanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.